dowladda u k ayaa dadka muwaadiniinteeda ah waxay uga digtay inay haba yaraateen wax safara ama booqasho ah ku tagaan deegaanada iyo magaalooyinka ku yaallaa saddexda gobol ee bariga dalka somalilan oo kale ah gobolada togdher sanaag iyo sool iyadoo uu ingiriisku saddexdaasi gobol saaray khadka casee muujinaya inay yihiin khatar aan loo safri karin balse waxa uu ingiriisku muwaadiniintiisa kula teliyey inay safaradooda muhiimka a oo keliya ay ku tegi karaan gobollada galbeedka somalilan ee maroodijeex oo ay ku jirto caasimadda hargeysa awdal oo ay ku jirto magaalada xarunta u ah ee borama iyo saaxil oo ay caasimadeedu tahay berbera sidan waxaa lagu sheegay qoraal lagu baahiyey websayteka xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka u k waxaana dowladda ingiriisku ay ku sababaysay digniinteedan inaan loo safri karin gobolada bariga somalilan inay halkaasi ka jiraan colaado hubaysan iyo haliso ka iman kara bay yidhaahdeen kooxaha argagixisada ah sidoo kale waxa uu ingiriisku muwaadiniintiisa uga digey inay wax safar ama booqasho ah ku tagaan guud ahaanba dalka soomaaliya oo dhammaantood khadka casla saaray iyadoo digniintana ay ku soo baxday u k ay isku meeqaam ka dhigtay soomaaliya iyo gobolada bariga somalilan halka digniinta laga reebay gobollada galbeedka balse iyaga laftarkooda la sheegay in haddii safaradu muhiimka yihiin oo keliya la tegi karo haddii kalena muwaadiniinta ingiriisku ay ka baaqan karaan waxaa kale oo ay dowladda ingiriisku sheegtay in safarada u k ee muqdisho aanay wax caawimaha u qaban karin muwaadiniinteeda haysta dhalashada u k ee soomaaliya jooga sidoo kale xafiiska ingiriiska ee argeysana aanu waxtaakula aas siin karin baa layidhi muwaadiniintiisa jooga somalilan ingiriiska ayaa sheegay in dowladaha soomaaliya iyo somalilan ay dadka soomaalida ee haysta dhalashada u k u aqoonsan yihiin muwaadiniintooda sidaas darteedna aanay dowladda ingiriisku wax caawimaha siin karin waxaa kaloo ay dowladda u k ka codsatay muwaadiniinteeda dhalashada haysta ee jooga soomaaliya ay wixii cabasho ah iyo dhibaatooyin ay la kulmaan u soo gudbiyaan safaaradda u k ee magaalada nairobi iyadoo muwaadiniintooda somalilan joogana lagu wargeliyey inay la soo xidhiidhaan safaaradda ingiriiska ee magaalada addis ababa warkan fariintan digniinta ah xambaarsan ee ka soo baxay dalka ingiriiska ayaa muujinaya bariga somalilan isku meeqaam laga dhigay dalka soomaaliya oo tan iyo sannadkii kuni sagaal boqol koob iyo sagaashankii ay ka taagnaayeen dhibaatooyin kala duwan oo sababay xasilooni darro ballaadhan iyadoo muddadaasina ay somalilan ahayd goob amni iyo xasilooni ka jirtay xukuumadda somalilan ayaan weli wax wara ama hadala ka soo saarin digniintan ay dowladda ingiriisku ka soo saartay gobolada dalkeeda oo saddex gobol oo ka mid a muwaadiniinta ingiriiska looga digay inay u safraan xaalado nabadgeliyo darro oo la jirta awgood cadifataaxreed sob tv maxmed waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa bilisteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli i ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqoflangala s